لكن دتكني وحا مشكله مهش تعالى عيان الى هذا حل اولانا انو كرناهي دتكني وحي نو غولاناي كنيسه ان لا نغه دحسمايستو ان لي ندحت جناد ان مالمي نغه دحيدان ان اي سو بخان كديبنا ان نهر ما جيرتان وح لا حلين كريي ايان ايغون عيدنا ويدين انتي بنانكا او سو بخين اون باي ايغو ايغو ودا سوقله هدان اسكو سو هول سو غله اني مركا لبدا جيربا وي سي دافيرن اي سو دافيد تدرال وريس دوو واحد كميت هاي غدي ودا خلالدا قران كاسودا جيرجيدا او ولي بنا تدواداد غدمي هلكان اد كسوقنيد او خبغال نوتا شلاي ددكا وها لوغو فافي ور سدي بير كبير دكا سياد موتو او سوينو فافي او ها ان ديغان كان بقول كيو دخل سوماليا لغا سي فرت كان لا بو دها كلا كلا ولي ودلو بقول دلك ديغان كان لغا سي ارتا صوت الحاك جيرا مادام غدي كميت هادو dhorta xogogaal waan u ahay oo siday wax u dhaceen shalayto diwaanka joogay ee halkii xalintana ee dad shakhsiyaadkii ka qayb qaadanayay oo ma kamid aha fulinayay ee waxaana qabeyd ka shalayto ee gudida falsafada oo heerka commissionka wada hajoodka ayaa wariyay sir khaldan dadku dhaxruuray warkii umbi la boodeen iyagoo iska hubsan iyaguna wax la xalin karayay ayaan iyagoon cidna weydiin intay banaanka u soo baxeen oon bay iyagoo wada socda haddana isku soo howlka soo galeen aniga markaa labada jeerba way sii dhaafeen oo soo dhaafeen hoos bay fadhiyeen markaa oon bay yidhaahdeen dee walaal inuu dhex jiraa dad kale wax la siinayaa waxay waxa arrimahaas uu dhinna ma jirinba waxa laga hadlayuun tirooyinka heer federaal lagu tagayo labaatan qolo ku dhawaad oo inaga oo qaar badda tira la siinayay tirada qolo walba la siinayay iyagoon buu ku yiri wiil saddex ba la siiyey saddexdoon bay labu ka boodeen dee saddexda waxaa yidhi ilaan iyagu may ahayn guddida lamayna xaajoon commissionka dad baa la xaajoonayay in laga wada hadlo oo la weydiiyo waayo oda dhaqameedku inaga degmooyinkana waynu ka nimid kuwana waa heer deegaan waa gurba heer deegaana marka fariin xun iyaga markii hore si khaldan u gaadhay unba iyaguna falcelin khaldan kaga jawaabay dadkana ka hadlayeena etoobiyada kale iyana de idinku shalayna waad joogteen maantana waad joogteene hadda maanta lo inaysu wada nimado waa la xidhaya sooma hadda ma dee qorooyinka ka hadlayeen miinala joogeen maajanda inala qoranayeen ma 46 bay naga ahaayeen soo soomaali un maynaan ahayn dadkeeni meesha isugu tegey waxay inala joogay soo shakhsiyaadkii commissionka ay adisabankii sooma qoladii ajendaha dhiibanaysay soo inaga ma qoladii ajendaha akhriisanaysay soo inaga ma de markaa cid kale meesha may joogin khaladkaasuun xubno ka mid ahun odayaasha anu odayaashooda ormaayo xubno ka mid ay la yarboodeen unbaa la yartaraartay shalayna markii dambena waa laga daba tegey wixii khalad ee commissionku lahaana de way qaateen wixii odayaashu ay lahaana de iyaguna way qaateen marka isla shalay gelinkii dambaba maqribkiiba waa la xaliyey alxamdulilah madaxweynuhuna si fiican buu uga qayb qaatay in arrintaa la xaliyo laakiin madaxweynaha iyo cid waliba inagii waxaanan marnaba aynaan samayn inaynu wax tanaasula ka samayno qadiyada soomaaliya arrintan wadahadalka qaran dadku weliba xisbigelin jogeerleeyahay se wadahadalka qaran muxuu yahay jiilashan hadda jira ee dhalinyarada haddaan oo ka midka ama idinka haado ama anaga hore ahaade qolana lama soo kulmi idinkaaba janis haysta hadda fiicano wax laydin weydiinayaa anugu xuquuqda waxbaba waxanba kamaanaan hadlay laakiin ujeedadu waxa weeye etoobiya wax la yidhahdo weligeed wada hadasha ma jirto isu tagade haddii ay etoobiyadooda ka bedelan tahay etoobiya hadda regional status ahay qolo walba meel degan tahay de etoobiyada qowmiyadaha ee kala degdegan maxay etoobiya kuwada maxaa ka dhaxayn kara marka wixii ka dhaxayn kara iyo sidii loo wada noolaan lahaa unbaa laga doodayaa qolo walibana waxay rabto unbay meesha la imanaysaa soomaalidu inagu wixii soo codka waxa la yidhaha somali voice ama somali agenda ayaynu la tegaynaa oo horena waynu u qoray kan wixii aynu horey u qoray unbay haddana dadku martanba hadda qoraya markii horena codka aqoonyahanka iyo oday dhaqameedkeenu gudbinay maantana codka shacabkeenu gudbinaynaa laakiin ajenduhu mostly waa isku midu marka qolo waliba kaasu bay ka dhex raadinaysaa danteeda bay inaguna danteenu bay raadinaynaa madhi waxkar waa in deegaan keliya loo gada odayaal dhaqameed deegaankeena yahay sababtu maxay tahay markii liiska naloo keenay ayaa oday dhaqameedka iyo guddidayada
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول ولو قلت بشر ما قلت بنا مرحبا واستعمالي متى يقول هذا ليين متى كده بحيدة وحنا قرر هذا إنه يقرر جروب كارن نقدان سيد درادد وحنا سيجي قلت إذا فلنتا وحنا سي عفرتهم عفرتهم بيجاروا الهاي وشلون يكون هذا لي هذا لي عفرتهم كاسيو كم ذا هاي ده كله إذا هذا ضلك هالدور كه هالدور كه أنا بقول عفرتني اللحري كليهين بكليهين ها بكليهين أنت عين لك ندقمين كي كي مادين وإذا دقمت كهدين ليش قوة ضدر ترى لور بقول بيشيش كوتشو كده أوكا عارين تدقق واحد سويدني يعني واحد هاي بياك سوينا ذا دين تحلى قصي يعني ما هدين تقول كي سياسي نور أنت المسلم دجال مسلم ما هي بقول كي بقول سوينا ذي ووو مسلم أنت هاس يدلبتي فاقتين حاكة تريد أرتكو كين هو ديغان إسلام وكبط هالو وعقود يا ليتوبي ونوى سيكالور دواء سيكالور وي ديما هاي يدولد هاي يدولد يا مملود ويكالرمي لكن ديتك أنه وحب مشكلة ماشا تعالى اي عار إلا حضر حال أولا أنا نقرانا هاي ديتك أنه وحي نوغران إن كنيسان إلا إنا قد حصم إستو إلا إلا دحت الجناد إن مالمين إنا قد حيدان إلا يصوب حار كدبنا إنا نهر ميتشرتان مالين تاي الدبال ديغان يوي تلان كما قالوا ذلك إذا إحنا ما أنت اللي إذا روح بالله يحلى يعني واحد اللي بيشتو إنه هو قاعد كيسان إنه قدم كذا شيء شيء لكن كنت مركز لهذا دي حبشوين تحت قلته حبش قال ما هو محارو من دون دون أنا كورشة واحد شرا قرشة محارو ضعي كنت لجلس قرشة محارو ضعي كنت لجلس وحوي تيجي أنا دي كل ولا جود إري كريستان هذا رتمال أرمضو يلا يسوق كريستان يا يصير أول كستو إثيوبيا يدا سو كريستان كريستان كديو منسو كريستان محردا ويسكس هو ذيريين لكن هو كريستان إنه ولا جدة كريستان كأنه كريستان ما كريستان ما يسمى أم حارب رجع معي دونيسا وحي دونيسا إذا كريستان نبي كوي مادن كسو قلان إني دالك أي جودي كي مادن وحكينا يدوريا دمان إثيوبيا ولا ودمان إثيوبيا ولا إن الديليجيشنز كي مادن أتذكر صادر صلاة مركم هاي منايا ويعني يا يتوب عمار قبل ولا بودي كنت مركم دامو أرمي هي حتى حارو عندي كويس تكري كني صدق لا قصاري أرمي يوكلا على كل حال وحوي هذا قليها ديما كصعلة هذا في برسنتيشن ما ناسين يتوب إذا كلي مشي شوكتين في برسنتيشن ما ناسين كوميشن كوير وحسين دورو يين كلا هذا أنا ورك ماشين لكن في الشرق كل هو تقال هو تقال ما ينوي ويا حتى يصير هذا بيعلو waxaan kuuri meel kale buu ka yimaadeen laakiin inagu ay waxaan ku imanay noor 200 qof 200 qof boqol iyo afar waxa ka imanaya degmooyinka todobaadkan xaggan ay ka imanayaan intaas jaamacadaha ay ka imanayaan intaas xisaabta siyaasadda ka imanayaan intaas naxdin ka imanayaan dil la isku duro ilaa 200 qof in gaarina marka وحلوين من يدقمو مرحب قلوة المين بس يدقمو هذا هو صدح بقول الدقمالية صدح بقول بخي ماني هذا محارة الله بقول الدقمالية لما بقول بخي ماني إنه بقول يأفر الدقمين لنا بقول يأفر بينا غي ماني تطباتي كانوا القسمية ولخلان كقرام حاشعب كديان صلاح بالله بقول دي واحد لقى دبوني إن سمالي كنت واحد سمايان إن دت دت واحد أصعد عيا ودر صلاة أقوياء ودر صلاة ويا ودر صلاة دل قضاها قرنا يي دكان كي الدبلوماسية دت ودر صلاة دت بول وتوان غير عاد يوم مش قليل في قصبي أو خميرة كل كوكسو تديني وين نبي دبلوماس قضا دت كلي تبيان كين سو قضيتنا عن فرق بينو نهاي تقريبا بينو نهاي أو بينو نهاي سيدا بينو نهاي بريم بينو نهاي إن كمبيلا بينو نهاي بنشغول بينو نهاي إسكو حبا وده دريمنا dad ka soo dhawayay inuu fikir kooda ay fikir keenu qabteen oo wada geyno wada midayno isku waxna dawaacno saas loo inooga baahay thank you wala tashiga qaran muddo 3 maalmood jiga noo socday si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan oo bulshada qeyrheeda kala gudsan ay ka soo qayb galeen degmooyinka gobolada aqoonyahanka odayaasha dhaqanka culimada diinka dhalinyarada haweenka runtu waxa la yeeshay si wanaagsan ayuu noo qabsomay si wanaagsan ayayna dood u socotay ka qaybgalkana aad iyo aad u fiicnaa qof walba xurriyadiisa ayuu ku hadlay waxyaabaha laga dooday waxyaabaha dhibaatooyinka shalay jiray iyo kuwa maanta ee shalay la soo maray oo dhibaatooyin oo jiray in waxa lagu xallay maxay baa la isweydiinay sida ugu badan dhibaatooyinkaas oo dhan baa laga soo hadlay waxa uu muuqday Itoobiya mid ahaa wada nool
in la helo iyo laga wada hadlay runtu waxaan dhigi karaa marka si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan ayuu qabsomay shalay galinka dambe ayaa wax yar oo stack ayaa galay taana wax weyn oo dhibaato baan lahayn isfahan xagga saamiga hirgada ugu qaybgalay Soomaalida heer qaran ayaa isfahan la'aan ka jirtay marka ugu dambeysana commissionka iyo ergooyinka guud iyo golaha dhaqanka ay isaga yimaadeen si wanaagsan ayaa loo xaliyay ergooyinkaana marka taana waa waxyaabaha la leeyahay wada hadal qaran ama wada tasho qaran iyo kuwa ka tahay in la wada fariisto kadib la isfahmo marka waxaan dhihi karaa guud ahaan si wanaagsan oo aad u qiimo badan ayuu u dhacay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaan ku nool waxaan u soo jeedinayaa ama aan u gudbinayaa ka odayaal ahaan inay u diyaargaroobaan wada hadalka qaran ee qaranka lagu qaban doono taasoo horta fursad weyn oo qiimo badan aan ka heli doono marka waxaan leeyahay si wanaagsan ayuu u dhacay si wanaagsan baan la soo gabagabeeyey ayadoo la wada faraxsan ayaa la kala tagay maanta mediagana dawa iska open wax la aamini kara maa nabuuxu doono turjumanaya laakiin markaan runta kuu sheego isfahan darro ka timid ergada ugu qaybgalaysa heer qaran deegaan ahaan ayay commissionka marka hore caddeyn waayeen halkaas ay buuq ka dhashay markii dambena waa la soo yimid xukuumadda iyo commissionka iyo golaha nabad iminimada waxaa u caddaatay marka in ergada halkan ku shiraysa deegaan walba 70 xubnood ay tirisaman ugu qaybgeli doonaan tusaale ahaan oromiya oo ugu badan dadka iyo herada ugu yar inay tirisaman oo 70 ugu qaybgeli doonaan dhinaca kale degmo walba oo etoobiya ku taala ama deegaan walba waa hal qof ka qaybgeli doona culimaa udiinkana ay ka qaybgeli doonaan jaamacadahana ay ka qaybgeli doonaan ururada siyaasadana ay ka qaybgeli doonaan marka si clear ayaa loo dhigay ergada halkaas buuqa ka jiray wax kaloo siyaasad iyo wax kaloo dhibaato jira malaha markii la soo keenay caqligana waa lagu heshiiyey markaa shirtaas u socday marka farriinta mediaga in la qaatabaha tan hadda sheegay ayaa rasmiga ah taasaana shirka lagu soo gabagabeeyey commissionkana wuu ka hadlay odayshana way ka hadleen aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa hadda waxaa soo gabagaboobay shirkii wada tashiga qaran ee dhowrka cisho ka socday jaamacadda magaalada jigjiga hoolkeeda weyn runtii shirku iyo dooda fara badan kuwa kala gaargaaraha iyo kuwa guudba wixii anagu soomaali ahaan guud ahaan aanu la shirtayi lahayn dooda dambe ee abdisaba baanu ka doodaynay oo la uruurinaynay si aad iyo aad u qiimo badan doodanadii guraanadkeedii qodobadii gruub walbaba gaar uga soo dooday fikir aada isugu dhow ayaa ka soo baxay oo guud ahaan sidii ummadda Soomaaliyeed qodob walba dantiisa ay u arkayeen gruubkii ka doodayey loo soo dhigay oo qurux badan baa loo soo dhigay shirku sasaan sheega 3 socday shalay waxoogaa hakan ah ayaana dhex galay daacayada badan iyo been fara badan baa la geliyey facebookyada iyo meeyaasha qaarkood la geliyey wixii dadkeenuna sideediba waxay isaga dhigan nugul yihiin waxa yar sida xun loo turjumayo shalay annaga iyo olivika commissionka annagoo ah odayaasha golaha nabadda iyo midnimada iyo commissionka ayaa waxoogaa is-afgaran waag ayaana dhex maray is-afgaran waagii kadib annaga wax farada badan buu madmadow nagaga jiray markii aanu shirka ka baxnay kadib xidhiidho aanu ka samaynay mas-uuliyiin waaweyn aanu la samaynay oo maxamuud dirir uu ku jiro waxaa na looga xog waramay sida dhabta ahay wax u jireen oo awal aanan ogeyn waxaana loo sheegay in saamiga 70 qof lana siiyey inuu min harar ilaa oromiya iyo dhammaan killada oo dhan waxay u siman yihiin inuu yahay midda degmooyinkuna ay yihiin kilil walbaaba inta degmo uu leeyahay in degmo walba qof in laga keenayo sida loo kala degan badan yahay inagu waxaynu nahay ilaa hadda sida noo muuqata waxaynu nahay kiilka 3 xagga degmooyinka inaanu nahay
نتیبه نه حالی با نصف تگنی اگر نگه یو کمیشنر دو حالی با نصف تگنی و هوی گوی آن نصف تگنی آن نگو ایلا یو تدوا خونا با آبیاش آ این آد با او ولا حضال نی وح فر بدن با مک ولا حضال نی این آدی آد این شری افکر واقعی نه خیلی گنی به نگاتیان نتیفی عم به نورو دماتی تیف عیاد ای نورو دماتی و من که نی این مانتن يعني تشوي سي ادو في عن انه نغضه